السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا كانال كارايت كليكسوم مغعي و مستر كليك هلكان وحا دوغا بارتينا ان ايدي سو غدبنو مقالو كوسابسان تكنولوجي هلكان مانتا وحان ربا ان ايدي كلي واداغو اريير او كوسابسان واتساب لاغيا واتساب كادو كجيرو ان قف كوسو دير فارين كديبنا او كاي عيشتو اما او ديليدو ماركا وحا ديب كو وا ان ادوغاتو قفكاس فارينتو كا ديليدو و خي اهد iyo en in lugu si sheegayo aad dib ka aragto haddaba halkan maanta waxaan ku wayaa application ka saaciday inuu ku soo sheego fariinta markii laga dhiliyay isla waqtiga laga dhiliyay ayuu ku soo sheegaya wuxuu ku leeyahay qofkaas uu ka dhiliyay fariinta ayuu ka dhiliyay fariinta wuxuu qoraalka ahayd wixii ahayd ayuu ku sheegaya in qofkii ka dhiliyayna uu ku sheegay intaan u gudagalin muqaalka waxaan ka codsanayaa inaad kanaalka subscribe saartid sidoo kalena like siis muqaalka hadii aad daawanayso hadda oo ku cusub tahay kanaalka waxaad soo roganaysaa application kan ka muuqashada waa meeshan taabanay application ka koray dhamaantii wad garanaysaa application kan magaciisa waxa la ahaa WhatsApp muqaal hore oo aan ka soo diyaariyay ayaa jiro oo ku saabsanaa sida loo arko dhamaan dadka fiiriyay sawirka ku saaran WhatsApp waad awooday inaad arkto dadka ku dadka fiiriyay sawirka ku saaran marka muqaalkaas linkiisa waxaan ku riday dhanka description ka ee muqaalkan hadda aad daawanayso halkaas aad keli kartaa halkaas ka daawo marka application ka aad ku soo roganaysaa Play Store ka application ka waxaad kaliya Play Store ka hadda aniga igu jira laakiin asxaabta ku cusub kanaalka oo daawanaysa hadda muqaalkan ayaan rabaa inaan tuso application ka sidoo eegiye dhamaan waxaan filayaa dadkii hore uu u xirnaa kanaalka in uu ugu jiro application kan application ka waa mid aad iyo aad u muhiimsan marka application kan ayaan isoo degi doonaa aniga hadda igu jira halkaas sare waxaad ka muuqato open in uu leeyahay igu jira application kan marka application kan ayaa soo gashanaysa hadduu kugu jira application kan wuxuuna ka caawin doonaa inuu ku soo sheego qof kasto ka dhiliyo fariin fariinta laga dhiliyeyna waxa ay had ayaad arkaysaa marka application ka ayaa soo furaneysa marka soo furato sida tan ayuu soo qaban doonaa sidaan ayuu eegay application ka kadib waxa leedahay allo halkan aad ku dhufaneysaa allo waxa ka sidoon doontaa meesha cagaarka ee sare ee ku qoran tahay powerful tools halkaas sare aad ku dhufaneysaa kadib wuxuu soo qaban doonaa tools ka hoos jiro powerful tools waa sida tan ay soo qaban doonaa oo ku soo qabto anaga maanta waxaan u sii kiriyay meeshan ku qoran tahay deleted messages meeshan ayaa ku dhufanaysa halkan ayaa ku dhufanaysa marka ku dhufato permission ka ayaa u allow garanaysa allow ayaa leedahay wuxuu si automatic ah kuugu diri doonaa notification access ka mobile-kaaga kadib waxaad enable u leedahay permission-ada ayaa notification ka ayaa enable leedahay waad iska laabanaysa halkan aad wax ka muuqdo waa ever wax message la dhiliyay halkan kama muuqdo hadhow markii message laga dhiliyay halkan ay ka soo muuqan doonaan sidoo kale application kan uu ku soo sheegay markii message laga dhiliyay hadaba aan idin tuso inuu idin soo sheegay iyo in meesha fariinta ay ka soo muuqan doonto waan ka laabanayaa marka waxa soo furanay WhatsApp marka waxa telefoon kale ayaa agtiida yaalo telefoonkaas ayaan ka soo qoraya fariin marka fariin aan ka soo qoro waan ileedaya marka waxa halkan ku arki doontaan in uu noo soo sheegayo fariinta markii laga dhiliyo marka hadda telefoonka kale ageela ayaan fariin ka qoraya halkan sare indhaha ku hay waxa ka soo muuqan doona fariinta la dhiliyay notification ka WhatsApp kaas ayaa u soo muuqan doono kadibna waxa ku xigi doono notification ka markii laga dhiliyo fariinta hadda kan waa notification ka WhatsApp uu soo diray wuxuu ku leeyahay ruuxa suluxaysa message ku soo diray laakiin hadda kaas ma rabno hadda fariinta ayaa dhiliyay wuxuu soo diri doonaa fariinta laga dhiliyay halka saraaxad u arata qofkaas iyo qofkaas wuxuu dhiliyay ayuu leeyahay fariinta ayuu dhiliyay marka application kan muhiimadiisu waa sidaa application ka saaci doono in aad arto dhamaan message laga dhiliyay iyo wuxuu ku soo sheegi doonaa message laga dhiliyay iyo qofka ka dhiliyay marka application kan la soo degtay sida hore in ku shee application waa aragteen marka application kan application ka ayaa soo furaneysa sifa aad u aragto fariinta laga dhiliyay powerful tools ayaa ku dhufaneysa marka aad ku dhufato waxaad imaanaysaa meesha ku qoranta deleted messages isla meesha aad ku dhufaneysa qofkii fariinta dhiliyay ku dhufaneysa halkan waxaad ku aragtaa fariinta aan dhiliyay halkan ay ka muuqataa fariinta laga dhiliyay marka application kan wuxuu ku sheegaa marka WhatsApp ku jirto laga yaabaa in dad badan WhatsApp ku leedahay oo aad u badan
laga yaabaa 5,000 mise 2,000 meelahaas, waana ku adagtay inaad aragto dadka ka dhiibay fariin inaad halaal u taabato mooyeen. Laakiin applicationkan wuxuu ka saacidayaa inuu kuu soo sheego markuu qofka ka dhiibay fariinta, wuxuu ku leeyahay qofkaas iyo qofkaas ayaa ka dhiibay message noocaas iyo noocaas. Marka applicationka wuu aad ayuu muhiimsan yahay. Sidoo kale muqaal hore waxaa kusoo diyaariyey si loo arko dhammaan dadka fiiriyey sawirka kuu saaran WhatsAppka. Applicationkan ayaan kusoo diyaarinay. Sidoo kale wuxuu leeyahay text repeater, hal wax ayaad qoreysaa intaas wax ayuu kaaga dhigayaa. Marka applicationkan waa mid muhiim ah, aad ayaad u baahan tahay applicationkan. La soo deg linkigiisana waxaan kuu reegaa dhanka descriptionka ee muuqaalkan, halkaas ayaad ka helaysaa linkiga kale ee muuqaalka aan kuu sheegay. Asagana waxaad ka helaysaa dhanka descriptionka halkaas, halka waad ku cusubtay hadda aad muuqaalkan daawanaysid. Waan ku ogahay inaad ka hesheen muuqaalkan, ha iloobi inaad kanaalka subscribe saarto, sidoo kalena gambareelka afurato. Waxay noo tahay dhiirigelin aad iyo aad u weyn.